qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray sharciga jinsiga ee la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya ee ka doodisiisa looga soo horjeestay. Culimada ayaa sheegtay in waddankan uu yahay waddan Islaam ah, isla markaana aan loo baahnayn in lagu dhaqo diin aan ahayn diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, iyagoona intaasi raaciyay in qof ka taga diintan aan loo ogolaan in uu xil ka qabto waddankani. Waxaan leenahay dadka dulmiga wada oo dhibka wada oo balaayada iyo sharta geysanahayo ahlu sharta ah, waa in waxa weeyaan tillaabada ku habboon ee sharciga Islaamku uu u dhigay oo looga hortegi karo oo lagu xakamayn karo, waa in sharciga Islaamka la mariyaa oo cuquubada ay leeyihiin dadka geysanaya afcaasha xunxun ee kala duwan, waa in sharciga Islaamka la mariyaa. Hadday tahay dil, hadday tahay xabsi, hadday tahay gacmagoyn, hadday tahay karbaash, hadday tahay dhagax in lagu dilo, waxa weeyaan xuduudii shareecadu Islaamku u dhigtay waa in loo marsiiyaa ee aan meel kale loo lixin. Qodobka afraad, waxaan leenahay qof kaste oo doonaya mas'uuliyad inuu qabto, ama ha ahaato heer madaxweyne ama mid ka hooseysa, waxaad ogaataa dadkani waa muslimiin, islaamnimadooda ayaa ku filan. Waxa aad ku xukumaysid oo aad rabti inaad qaanuun uga dhigtid oo ku socosiisid, Ilaahay uga baq, sharciga Ilaahay buu ugu yaalaa. Diintooda Islaamka ku xukun, diintooda Islaamka ku xukun. Waxa aad dejinaysid oo qaanuun ka dhigaysid waa inay soo maraan culummada Islaamku, waa inay eegaan si ay u qabtaan qodob kaste oo khaldan oo shareecada Islaamka aan sal iyo raad ku lahayn, waa inay noqdaan culummada Islaamku. Tillaabo kasta oo la qaadaya dalkan waa inay noqdaan culummadu kuwa lagala tashado oo la yiraahdo arrinkaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa. Sidaasaa adiguna madax ku noqon kartaa, kuna joogi kartaa, ummaduna ay ku badbaadi kartaa. Waxaan leeyahay dadka iimaankoodii iyo diinkoodii intay halkaa iska dhigeen, xishoodkoodii iyo akhlaaqdoodii ka tegay, wada mugdiya qaaday ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wasan iyo qiimo kuma leh. Qabaa'isha ay ka soo jeedaan iyo ummadaha ay matalahayaan iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen kulligeen waxaan ka soo horjeednaa qof kaste oo iimaankii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii ka doortay dadkiisa iyo dalkiisa ka tegay ee doonaya xil inuu qabto, waa in xilka isaga ah iyo mas'uuliyadda iyaga ah waxa weeye aan loo ogolaanin. Wuxuu ku doonahayaa inuu xil qabto ummaddii uu khiyaanay oo diinkooda uu dhaawacay oo dastuur khaldan u jidaynahayo oo uu raba inuu baadil ku dhex socodsiiyo, hadduu masna magacaagii iyo adiga deegaankaagii iyo dadkaagii xil uu ku raadinayo, arrinta iyada arrin naxdin la weeye. Waxaan leenahay marnaba yaan loo ogolaan dadka noocaas ah inay bulshada dhexdeeda way ka takooran yihiin, cod ay ku yeeshaan yaan loo ogolaanin. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho.